السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعنا ونكسن دا وضيال إذا الهانتين بملك استوى نجد أول إنسان كسر دواد البرنامج كبرنديجا تي في يونيفرسال قيبتي سمجالد برعاه مانتا وحن برنامج كان كسر قادرينا اسكو دوين تقران ككريم كأي سنة النبي عليه الصلاة والسلام حكوي على مجالد برعاه مراكز بدن أو قران ككريم كأي سنة النبي قدت كل جود ويو وحن مانتا برنامج كمرتين وهو هودين عايق فديا شيخ جامع حسين oo kuma gacdheer jaamac wadaa soo dhow jaamac ma qoro barnaamij aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya waa dhaw waxaan fursada ay siiyeen qaaliga TV-ga Universal aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya aan sheekh jaamac waxaan ognahay ummad islaamba bay nahay kista ilaajiyada waxa loo yaqaan quraanka iyo sunnaha nabiga lagu dhaweeyay cali sallallahu alayhi wasallam waxay ahaayeen xilliyadii hore goobo ay dadku aad u aaminsan yihiin maadaama oo de quraankii lagu dhaweeyay laakiin waxaad moodaa taasina maanta jirto dhaliil badan oo bulshada ay ku tilmaamaysay inay noqdeen goobo ganacsi sida darteedna ay ku eedeeyaan culimada ama ku dhaliilaan inay wax badan bedeleen qaabkii quraanka ummada loogu daweyn jiray iyo sunnihii nabiga adigu maraakiista mid kamid baad haysataa bulshada sida aaminsan maxaad ku qanacaysaa waa su'aal aad iyo aad wax weeyaan wanaagsan ummadu wax weeyaan sidayn ogsoon ummadeenu waa ummad qaali ah oo wax weeyaan ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa aaminsan taas ayaan anaguna waxa weeyaan ugu adeegnaa oo waxa weeye ugu shaqeynaa ummadda waxaan waxa weeye ku qancinayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa hortay waa aqla dawaa weeyaan waa wax la isku daweeyo waxa sheyga ugu qaalisan ee waxa weeye ugu muhiimadda badan weeye maraakiis badan baa waxa weeye waddanka ka jira haddii aan ku soo dhawaado anigu markaskan aan ka howlgalo waxa weeyaan qofka waxaanu ka qaadnaa $10 oo qura laga qaadaa $10 marka laga qaado waxa weeyaan 15 casho ayaa lagu quraan saaraa oo waxa weeyaan ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa lagu akhriyaa xanuun kasto waxa weeyaan qofku haya intuu doonaba ha leegaado ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaga caafiyaa dad badanna waxa weeyaan ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku daweeyay oo sabab uu uga dhigay marka dadka anagu sida ayaan ugu dhimirsanahay dawadana waxa weeyaan waxyaabo yar oo kooban $30 ayaa u sarreeya wixii kalena waa wax ka hooseeya marka ummadda waxaan leenahay insha allah inay kusoo dhawaadaan xarumaha waxa weeyaan qur-aankana ummadda kale iyo culimada kaleba waxaan ugu baaqayaa war ummadda waxa weeyaan inaan lagu kululaynin oo ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa aan laga eriyin ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka naxariis buu ku tilmaamay naxariistii uu qur-aanku lahaa waxaa laynooga baahanyay inaynu soo celinno oo ummadda naxariista iyo wanaagga uu qur-aanku leeyahay aynu u muujinno adduunkooda iyo jeebkooda waxa ku jiraana aanay inoo muuqanin si daacadana waxa weeyaan aynu ugu adeegno taas ayaan waxa weeye culimadana waxa weeyaan insha allahu aan fari lahaa aniguna insha allah aan diyaar ugu ahay ummadda inaan waxa weeye si daacada ugu adeego waxa weeyaan waxaa kirooyinka lagu bixinaya mooyaane aanan wax kale ku weydiisanin goobaha qur-aanka kariimka iyo sunnaha nabiga ee bulshada lagu daweeya aad bay uga tiro badan yihiin xilliyadii hore sii ahaan jiray maxaa sababay bismillah arrinta kulley sababo dhowra ayaa sababay hortay waxa weeyaan ummadda waxa weeye xanuunkii wuu ku soo batay arrintana waxaad moodaa in laga dhigtay waxa weeyaan shay xirfada oo waxa weeyaan lagu shaqaysto oo ummadda waxa weeye hantii waxa weeyaan lagaga qaato dadkuna waxa weeyaan waa isku jiraan xataa waxa ku jira kuwa waxa weeyaan khuraafaadlayaal oo ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa aan sal ku lahayn waxa ku jira kuwa waxa weeyaan aan aqoon badan oo waxa weeyaan ku filan aan hawshan u lahayn dadkii waxa xanuunsanaya oo la arkay baahidoodu inay waxa weeyaan badan tahay marka sababaha ayaa keenay culimada aqoonta u leh inay qur-aanka wax ku daweeyaan iyo sunnaha nabiga iyo cashaabta ama dhirta dabiiciga ah ma la odhan karaa iyaga ayaan bulshada wax badan u sheegin ama tilmaam badan siinin oo ka gaabiya doorka ay lahaayeen bismillah kolley arrintaas walaale waa arrin jirta weeyaan ummadda waxa weeyaan culimadoodu waxay xaq u leeyihiin u tilmaamaan wixii waxa weeyaan waxtara ee qofka caafimaadkiisana faa'iido u keenaya diinkiisana waxa weeyaan wax dhibaata aan ku keenaynin caafimaadkiisana waxa weeyaan dhib ku keenayn wixii u siyaadiyo mooyaane marka arrintaa waxaan odhan karaa culimadu waxa weeye way ka gaabisay dawrkii ay ku lahayd dadka waxa weeye mas-uuliyiinta laftooda wax taa dhaliil bay ku leeyihiin ummadduna dhaliil bay ku leedahay saddexdaa dhaliilood baa jira ta waxa weeyaan culimadu waxay xaq u leeyihiin ummadda wax la hubiyey oo waxa weeye la xaqiijiyey oo culimo la hubo inay waxa weeyaan adil ahay ka dhigayo ay noqdaan ummaddana waxa weeyaan wax kasta oo loo furo inaan iyaguna iskaga yaacin ee waxa weeyaan ay iska hubiyaan qofkan bildiintiisa iyo caqiidadiisa inay hubiyaan dhaqaalahooda laftiisa ay u turaan dee waxaa jira xarumo badan oo waxa weeye dadka wax yar laga qaado oo taydana ay ka mid tahay sida aan hore usoo sheegayna qofka $10 oo qura laga qaado 15 cashana waxa weeye ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa la saaro haddee dowladda lafteedu waxay xaq u leedahay inay baadho oo waxa weeyaan ay xaqiijiyaan dadka waxa weeyaan arrintan cilmiga u leh iyo waxa weeyaan dadka ummadda usoo shaqo tegay ee baadhanaya waxyaabo khiyaaliya bay u akhriyayaan oo ay ku maaragtay qofkii ku didsanayaan oo ay leeyihiin waxa weeyaan waad bogsanaysaa markiiba waad caafimaadaysaa anugu xanuunkaa waan aqaanaa marka saa ku arkaan garanaya
marka kadib waxa weeyaan hanti badan qofkii lagu la shuruuto mayo inuu bixiyo qofkiina hadhow uu ku sheegayo wax isbedela inaanu helin kitaabka Ilaahay subhanahu wa ta'ala wax lagu qaato hortay wax lagu bixiyo amarka hore waa shay sharci ahna nabigana waxa weeyaan alayhi salaatu wasalaam way ka sugnatay niman saxaaba ah oo waxa weeyaan dilay ka dhigay qolo martiyay beetana martidii ay ku hoyn waayeen kadib waxa weeyaan ninkii madaxda uu ahaa la qaniinay kadib waxa weeyaan ay weydiiyeen intay u yimaadeen markay shay kasta kula daaleen ay ugu taageli waayeen waxba way ka tari weydiin warcid wax garanayso arintan cilmi u leeyahay idin ku jirta ani saxaabeeba ilaana garanaya faatixadu ku akhriyay waxa weeyaan xoolana way kaga qaateen nabiga calayhi salaatu wasalaam inta muran saxaabada yar dhex maray arinta sharciyeynteeda ayay nabiga ula tageen nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa u sharciyeeyey ase yeeshee waxa weeyaan mar walba waxaan meesha ka marnayn qofkii wuxuu awoodayo iyo tankiisa inaan la dhaafinin oo qofku waxa weeyaan intii uu heli karo laga qaado qofkana aan waxba la cidhiidhin kalaamka ilaahay subxaanahu wa tacaala aan lagu gurgurtamin oo la odhan intaa waxa weeyaan bixi hadduu qofku yidhaah ma haysta waxaasaan bixinaya inaad ka qaado wasaaradda awqaaftii diinta ma wasaaradda awqaaftii diintu ma diiwaangelisaa goobaha qur-aanka kariimka dadka lagu daweeyo bismillaah kulli haa way jirtaa aniga markaskan aan joogo wuxuu ka furan yahay magaalada burco gobolka togdheer buu ka furan yahay waxa weeyaan sharci baan ka haystaa anigu kulli khaasatan wasaaradda awqaafta wakadalika waxa weeyaan wasaaradda iyaduna waxa weeyaan caafimaadka iyadana waanu ka haysanaa sharciyeynteedii iyo noo ogolaadeen imtixaan dheer markayna mariyeen kadib sidaas ayaan waxa weeye markaa ku hawlgalaa insha allah ma jirtaa sheekh jaamac oo fariin aad u direyso bulshada islaamka ah ee ku daawanaysa oo isku daweynta qur-aanka kariimka ku saabsan ummadda waxa weeyaan fariinta aan u dirayaa waxa weeye war ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wax ka qaalisani ma jiro kitaabka ilaahay horta waxaan u sheegaya marka hore qofka cid ka xigta inaanay jirin isagu uu isku akhriyi karo waqti awqaada gaar baa laga yaabaa inaanu qofku waxa weeye aanu akhriyi karin qur-aankii marka ummadda waxaan ugu baaqayaa horta kitaabka ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo soo noqdo marka hore qofkuna inta waxa weeyaan qur-aanka isagu uu u jiro ayaa dawadiisuna waxa weeyaan ay u jirtaa marka nebiguna calayhi salaatu wasalaam dee waa inoo sheegay xadiidkii waxa weeyaan bukhaariga ku sugnaa ee abu hurayra uu warinayay maa anzala allahu daan ilaa anzala lahu shifaa ilaahay waxa weeyaan xanuun ma soo rogin dawadiisana waa soo rogay wixii shareecada khilaafsanna waxa weeyaan waa laga tegaya la isku daweyn maayo calimahu man calimahu wajahilahu man jahila arrintaa waxa weeyaan dad cilmi u lehina waa jiraan oo garanaya dad badan oo jahli kaga sugan oo aan garanaynina waxa weeyaan way jiraan ummadda waxaan leeyahay war qur-aanka ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dawo ilaahay baa inoo tilmaamay wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmuuminiin ilaahay baa tilmaamay qur-aanku inuu dawo yahay waxaad ka mid tahay dadka macaamiisha ee ku xidhan markaskan dibulraxmaan maxaad nooga sheegi kartaa dibulraxmaan mahadsan tahay waxaan kaaga sheegi karaa si fiican bay horta wax u daweeyaan waxaana ku daweeyaan kalaamka ilaahay iyo sunnaha nebiga sala allahu caleyh wasalam dawo aada u fiican oo xagga sharciga iyo diinta ku salaysan ayay waxaan ku wuri wax ku daweeyaan aada buu mahadsan yahay jaamac xuseen oo loo yaqaano jaamac wadaad oo ah maamulaha ama mulkiilaha markaska dibulraxmaan ee isku daweynta shareecada islaamka waxaan intaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka bandhiga t v-ga universal qaybtisa magaalada burco waxaanan u mahad celinayaa saaxiibkay nuure oo ah daadihiyaha barnaamijkan ama soo saaraha barnaamijka.